gabar la sheekaysanayay saaxiibtay meeshan uu imaaday yaa walaale gabadhii aanaga oo sheekada meel macaan oo macquul ay noo marayso marna kuma uusan fikiraynin in sidan ay wax u dhacayaan oo dhismahan duqa ah uu u dumayo haddana waa qadar alle daqiiqado ka hor ayuu halkan u yimid inuu kula haasaawo gacalisadiisa oo ay khadka taleefanka ka wada hadleen halkanna lagu ballamiyey iswareysi daqiiqado ka hor iyo wada joogista isaga iyo gacalisadiisa oo sheeke kaftameed dhanka nolosha dhex martay ayay doorbiday in ay biyo qabow u doonto lamaanaheeda si uusan u dareemin wax oon ah balse daqiiqadihii ay maqneyd ayaa alla wuxuu qadaray in dhismaha duqa ah ee botero ayaa soo dumay waxa uu ku habsaday dhowr qof oo ku hoos jiray dhismahaasi ka hor inta uusan burburin dadka deegaanka ayaa ka warhelay dhawaqa burburka dhismahaasi waxaa soo degdegay kooxaha badbaadada ee debdemiska kuwaas oo durba bilaabay in ay dhagxaantii soo burburay iyo dhismahaba ay qodaan waxaa lagu guuleystay in dhowr qofood halkaasi laga soo badbaadiyo oo dhaawacyo kala duwan ka muuqanayay wiilka jacaylka u yimid halkan waxa uu ka mid noqday dadka nasiibka alle uu u siiyey in laga soo badbaadiyo dhagxaantii burburka ee dhismaha duqa ah ee ku dul habsaday si gaara ayuu ula hadlay telefishinka dalsan isagoo qayb ka mida jirkiisa uu aasan yahay burburka dhagxaanta waxa uu u mahad celiyey alle subxaana wa tacaala iyo kooxaha badbaadada ee debdemiska oo dadaalkoodu uu halkaa ka muuqday gabadhaa la sheekaysanayay saaxiibtay meeshan uu imaaday yaa walaale gabadhii anagoo sheekada meel macaan oo macquul ay noo marayso waxay dhahday biyo baan kuu soo qaadayaa walaalkeeyo waxyar iisu ayadoo biyihii ku maqan sheekadaana ka warhelnay saaxiib waa lii soo fogaya walaalahay soomaaliyeed baa isoo fogaayo amarjensi degdega micnaheeda gurmadka soomaaliyeed dabdamiska ah xilligan warna kama hayayo wacaal toona gacalisadiisa balse waxaa ugu wardambaysay iyadoo u doontay biyo qabow oo ay islahayd gacaliyahaaga ugu laab qabowji xasan salaad xasanlaki raadiyahay telefishinka dalsan premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid a waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana akaunka ku lahayn bangiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akaunkaaga iyo master kaarkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda intaay in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store-ka premier